Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dhamaan aqyaat YouTube aan salaamay 10 kan maanta waxa ku saabsan yahay sidaan sharing ugu sameyn lahayn in Windows 7 iyo Windows XP oo ku jiro virtual and proxy marka labada in faylash inta kugu jiro in hadaan my computer dhaho aan dhaho in my computer aan furo kadibna waxaan u jeedaa in uu yahay in waxaan sharing ka dhigana in kan in ونا مركي أحمد شفيعكو غرنت هاي فلاش أقول بدن أيام مشان كوجران إن ما كان دبل كليك سينه وحوجدة فلاش دم مشان أي كوجران إن كان هو بورتيبل يو إس بي إيه مركا إن بحس مننا وحتى جسا إن هدي أما يكون بيدر كنا فرع واحد أوجدة إن لهين وحل ده إن شير إني وده لهين مركا سيد الله سميع وحتى جسا ديفايس كده منو حل ده شير فولدر أيه لده kadi markoo seenan kuu soo fono waxaad u jeedaa boxkas oo balaaska cagaarka la jiro ayaad kali ku seenaysaa waxa ku soo baxaya sidaan meeshan ayaad furaysa kadibna anada ayaa aan other ayaa leedahay kadibna waxa soo doornaysa mid ka hartay ina sharing ka dhigtid kadibna ama folder ama wuxuu raba ahaado mid ka hartid ina share ka ama cd ama dvd mid ka adiga hartid ayaa share ka dhigaysa markaana kan ayaan ka dhigana okay ayaa leenaa kadibna make permanent ayaad jeega saaraysaa kadibna waxa leedahay okay ayaa leedahay kadib markaa okay dhahdana okay ayaa sii leedahay waxa tagaysaa meesha ku qoran tahay my network place ayaad tagaysaa right click ayaad dush ugu leedahay waxa leedahay map network device ayaad ka dooranay kadib markaa ka dooratid in device ka nooc rab inuu ku noqdo ayaad magacay u dooranaysaa magacay ama kas u rabtay kadib waxa leedahay browse ayaad leedahay waxa ku soo baxaya meesha ku qoran tahay in virtual boxy in share folder marka click ku siisid kan ayaa ku soo baxay hadana balaaskas ayaa si furaysa in aniga nooca noo ahaa muxuu ahaa waa g ayo ah g ayaa soo dooranaysa waa u jeeda faylash ayuu ku furay kadibna okay ayaa leedahay kadibna finish ayaa leedahay marka u jeeda inuu ku keenay hadii aad double click siisid waxaad u jeeda faylashi oo dhan ayuu ku keenay virtual boxy kuma jiro laakiin sharing ahaan ayaad ku soo bisay marka sidaas ayaa share ugu soo man kartaa insha Allah biin la kariin wixii su'aalana comment ayaa ku soo qori kartaan virtual machine kan hadda u baahan tahay inaad soo download gareysid waa free and wax lacag ma ahan waxaan lagu talagalay barnaamijyada lagu baqto sida u sameyn lahayn sharing kana waxa muhiimada ah sharing kana marka markaas ku shubtid gaasti waa inaad ku shubto waa inaad 10 koor la socota gaasiga marka ku shubtid kadibna sharing waa sameyn kartaa laakiin adigu gaas ku shuban sharing ma sameyn kartid oo dib ayuu kugu noqonaya marka insha Allah biin la kariim waxa wixii su'aalaha kuma ay ku soo qori kartaan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa jazakumullahu khairan